taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland Nuux Taani oo goor dhaweyd warbaahinta kula hadlay jiida hore ee dagaal kuga socdo ayaa sheegay inay soo qabsadeen lix gaari oo mid ka mid a uu yahay taanki weerar laba jihooda oo saaka subaxdii lagu soo qaaday ciidanka Soomaaliland ayaa taliyo waxa uu sheegay inay guul ka gaadheen goobihii hore uga tanin jireen ciidamada maamulka Puntland waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin Soomaaliland. Taliyaha oo arrintaas ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii oy bisha ahayd 14 waxaa na soo weeraray ciidanka Puntland oo naga soo weeraray jiida hawdka laba jeer bay kala hadeen subaxdeena waa mar bay soo weerareen kowdii iyo wixii ka dambeeyay ilaa galabtii ay gaadhisanaa weerar bay naga soo qaadeen. Weerarka waa la celiyay waxaa ka dhintay saddex intaan ognahay saddex waxaa ka dhaawacmayna shan annaga weerarka shalay waxba naguma gaadhin. Saaka subaxdii maqaylaha toddobadii meelaha ahayd weerar ballaaran oo laba jiha oo hawdkii xagga hawdka iyo xagga xagga garowe ambaadgood qaboobe ayaa ciidamo ballaaran naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo badha ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan dhan walba ahaatee waxaan soo waa ka saaray godqaboobe iyo aagii waana joginay labadii aagba waxaana ka qabsannay 6 baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay dhaawac maxaabiis badanna waan ka qabannay dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogana annagaa joogna hadda ciidanka qarankaa jooga inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan dhex dhacday haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay. Maantana annaga guusha joogna waanan ka kaxaynaa agee joogeen. Wadda Soomaalilandna waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan waa may mar labaadna ciidankiina xaggana waa salaantii buu ka maray halkana wuu ka guulaystay. Ayaan Faysal Maxamed, telefishanka madaxa banaan, badacaas magaalada Hargeysa.